بسم الله الرحمن الرحيم. عاوة لبيحة فلودود بنوطاي أنوغا مركي هوريسو من تاقيرا دي مدحوينة هينا نمر أفراد اسكو سو شرحو أتسنيني حدا نوحا نلوش وكتو ولاشي رقيا علي أو أوركا كسعوت أدون أدونكا وأور روين وأور آدوين وبلارن وصومالي كهولغلا أنوغا أوركيغا مدنما لرادا waxaan ka hawlgalnaa inta awooda badan waxaan saarnaa Djibouti waxaan u kacnay iyel handicapa iyana inaan wax tarno on the center u sameyno oo wax u qabano marka maanta waa wada shaqeyntii ugu horeysay ee naga dhex aan bilaawno aniga iyo Ruqya inaan ururka adduunka iyo ururka midnimada isla shaqeeyaan iyana maanta kala saxiixadeena waa kaas hadana waxaan u dhiibayaa Ruqya وما تسنتهين هاي هاي وحن لذا إذن له مر لبعض هبي مناكسن أدب وفرح سن هاي إنتان وذا كلن كان لبعضن أورر أورر كل اللي هاي أورر كينا مدنمو يا أورر كينا حرونت كل مقدشة اللي راهدو أدونكا رنتي labadu waa labo urur ama labo oo soo kacay oo soo samaqaday inuu wax u qabta dadka dhibaateysan dadka walaalahayna ee ku nool wadamadeena wadanka Djibouti iyo wadanka Soomaaliya marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin wixii wax wada qabasho iyo wax wada tarana waan waxaan anaga idinkaga experience weynahay ama idinkaga sareyna sababtoo ah adduunka waa organization jira muddo aad u badan howlo badanna soo qabtay una soo qabtay wadankeena Soomaaliya iyo wadamo kale oo Soomaalida ku nool dibadahan marka anaga dhibaatada soo martay wadanka Soomaaliya sidoo socotaan meel kastaan adduunka ku wada joognaa saas awoodidan ugu magacownay xataa adduunka magac loo siisaas waayo marka dad dhibaateysan jiray awal waxaan ka bilaawnay dadka soo qaxa ee yimaada wadamada Yurub qaas ahaan wadanka Talyaaniga sida ula socotaan wadanka Talyaaniga waa meesha ugu horeysa meesha koobaad ee Soomaalida markay ka yimaadaan ama soo qaxaan ay ku soo degtaan anaga iyo gabdh kale oo 4 ah waxaan ka bilaawnay anaga inaan qabsanaa aan gacansiinaa dadka masaakiinta ee markaasidood aan afkar aqoon luqadan aqoon meel ay wax ka bilaabaan aanan ogeyn runtii aad aan ugu guuleysanay barkay dad badan aan waxa la yahdeertaan wax barnay ama aan la soo kaalmeynay ee dibadahan ku nool qaas ahaan wadankan Holland wadanka Netherland dad badan oo Soomaali ah oo soo mareen wadanka Talyaaniga anaga aan shalay markay dhibaateysnaayeen aan gacan ku siinay aan ku faraxsanahay maanta ay ku nool yihiin wadankan ay yihiin dad famil leh caruur leh gabdho badan oo guursaday gabdho badan oo reer leh wixii ka dambeeyay 2009kana Muqdishaan aad iyo aad xoogga u saarnay sababtoo ah wadankii tartiib tartiib dib nabadiisa u soo noqonayso aan waxaan ka bilownay inaan iskoolaad ka furnaa si aynan dhalinyarada ama Soomaalida aysan wadankooda uga soo tagin ay u joogaan wadankooda si wax ugu qabsadaan wadankooda saas awadeed waxa Ilaahay noogu guuleeyay inaan sanadahan arday badan oo da'doodu ay yihiin 16 ilaa 30 jir waa dhalinyaro lama dhihi karo arday ma laakiin school professional ka barta wadanka Soomaaliyeed waa jeclahay inaan la wada shaqeeyo oo adduunka ma ahan Soomaaliya kaliya inay banaanka u baxdaa la wada shaqeyskan waa kii ugu horeeyay oo aan walaalheena reer Djibouti urur haweeneed reer Djibouti aan la bilaabayno aad ugu faraxsan aniga presidentaha oo ururkanan ahay adduunka gacan weyn gacan furan aan idinku soo dhaweyneyna waana jecelnahay inaan wada shaqeyno ilaahay ha noo kaso aamiin mahadsantihiin haddii aad su'aalo kale i weydiinaysaan iyo waxa aad jeceshihiin inaad sameyno runtii idinka waxa isleedihiin habke intee lacagta ka helaan marka dhibka ugu weyn ma ahan caawinaad waa la caawin karaa laakiin
waxaa important ah dunka dhaqaalaha xageed ay ka helaan xaq uu ka imanayaa run ahaantii kow anagaa bilaawna anagoo gabdho yaryar oo arday ho student ho jaamiciye ho wixii aan nala siiyo boorsada studian hanaad talyaaniga nala siiyaan ka goy jirnay markii dambena waxaan bilaawnay inaan u weydiisanaa dadkii waddankan deganayn tartiib tartiib waxaan gaarnay heer na looga caawiya qaramada adduunka qaas ahaan dadka talyaaniga aan la noolnahay waxay leeyihiin hay-ado yaryar oo caawiya kuwa afrikaanka marka alxamdulilah anaga tartiib tartiib anaga howshan saan u bilownay haddeerta waxaan gaarnay heer haddii aan weydiisanayno project ama project aan sameynayno inaan qaybta nus aan anaga diyaar la nahay heerkaas inaad gaartiin ilaahay haadiinka soo sababta ee markii aad gaartid inaad qayb projectka ama iskool furka ama lixda bilood ee ugu horeysa aad iska bixin kartid halaha kale waa lagugu taageeraa waxba ma haayo mar walba ma dhici karto yariisaan ka bilaawnay tartiib tartiibaan ka bilaawnay wuxuu dhihi jiray professorkayga jaamacadda waa professor talyaani ah wuxuu yidhahdaa afrikaan haddaad tihiin sida aad ku noolaatiin waa taqaaniin markaas aan maxaa ka wadaa wuxuu yidhi soomaaliya oo halahaasoo sano ku jirto dagaal oo dhibaato ku jirto seed u wada faraxsantihiin u wada qoslaysiin marka annaga farxadda habiga iyo niyad samida waayo wax ilaahay wax noogu qabanayo wax noogu dadaalayo marka dhibaato ilaahay waa naga bixinaa insha allah insha allah idinkana howshiina waa idin xoog haahay ma xoog weyn bay idin yeelanaysaa waddan qurux badanaad qabtiin waddan dhisanaad qabtiin waddan nabadaad qabtiin gabdho dadaalayaad qabtiin marka reer jabuuti waa walaalahayna aada iyo aad aan u jecelnahay waa waddankii koowaada markaan annaga soo qaxnay dhibaatadana soo gaartay aan ku soo degnay aniga sagaashan iyo labadiiyaa mar tegay inkastoy aada u kululayd waxa keliya oon ka sheegan karo waa kulaylka zaa-idka eh haddii kale ma waxuu ahay waddan ramaynta aada u dhisan dadkiisana aada iyo aada walaalo aynoo ahaayeen ilaa haddeertaan aan jeclahay inaan tago mar aan dalxiis ahaan ama aanba sidaan hore u sheegay markaan u noqonayo muqdisho aan jooga iskaala aan ku sameynaa haddii eebba idmo oo aan isbaranaa uun si fiican u wada shaqeynaa waa mahadsantiin walaalhee amiin amiin annaga ururkayga waxaan ku bilowna horta afar dumara dhaqaale maanu haysan waxbaan isku dardari jirnay toban toban yuro baan idhi bir walba bal wax uun meelahaan iska dhigno waddankayga uu dhisan yahay waa run madaxweyne waan leenahay dhaqaale fiican wuu jiraa laakiin dowladaha adduunka taajiriinta dheemanka soo saara ayaa masaakiin jirtaa anagu markaan jabuuti tegnay waxaan soo aragnay ururadan la isticmaalo ayaan la kulanay urur baan soo aragnay ciyaalka haya handikaaba ciyaal handikaab aada u adaga markaa kuwaa markaan soo aragnay qiiro dheeraadana gashay dadaal dheeraadana galay si aan kuwaas waxaan ugu qaban lahayn waxaan dhaqaalaha naga soo galaana waa sanad guuraha ayaan anagu sameynaa dhaqaalaha naga soo gala sanad guuraha waxa uu naga soo galay caruurtaasaan ku caawinaa waa dhaqaalaha ugu dhaqaalaha keliyan haysano weyaan inta kale annaga iska ururno toban toban shan shan kolba waxay noqoto mar walba waxaanan dirnaa aan xoogga saarnaa ciidaha si ciyaalka masaakiintii ay u ciidaan u farxaan sida aruuraha kale aabaha iyo hooyada haysta ay u ciidaan iyaguna u ciidaan baan ayaan xoogga saarnaa inay ciidaan ay farxaan marka haddaan wada shaqeyno de ururo badan ururo kalena waan la hadalno inama reer jabuuti iyagana onin waan wada shaqeynaynaa waxaan weydiisanay inay naga caawiyaan hadday dowladda waxaan weydiisanay inay noo dhisto santar ciyaalka la geeyo waayo ilmihii aabihii iyo hooyadii markay ay taag daran yihiin dhaqaalahooga u yar yahay oo saddex handikaaba ciyaala u haysto dhib bay ku tahay laakiin haddii meel loo sameeyo santar oo kale ilmihii subaxii halkaasu iska geynaya waalidkiina uu yar nafisaya intaanu ka maqan yahay ilmihii uu yar nafisaya waxaan idhi dowladdu haddaan weydiisanay inay santar kaa dhisto annaguna qalabkii la geynayo dhan qalabkii ciyaalka lagu ciyaarsiinayay kuraastii ciyaarihii inaan geyno waxaa kaloon haddana aan ku tashanay inaan sameyno inaanu furno qasnad inaanu furno aan lacag ugu ururno waa ka haddaan wada shaqeynaynaa insha allah.
gal koogii.